waayahay markaan Hirshabeelle madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay danjiraha dooxa u fadhiya magaalada Muqdisho kaasi oo isaga iyo wafdi uu hoggaaminayo ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle hadaba wafdigaasi uu safiirka hoggaaminayay ee gaaray Jowhar iyo kulamada dhexmara iyaga iyo sidoo kale madaxda maamulka Hirshabeelle waxaa ka soo warantay wariyaha telefishinka RTN uga soo waranta magaalada madaxda Hirshabeelle ee Jowhar wafdi uu hoggaaminayo safiirka Soomaaliya ee Qatar Xasan bin Xamse ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle madaxda Hirshabeelle ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana si weyn ugu soo dhaweeyay magaalada kulan uu albaabada u xiran yahay ayuu safiirka la qaatay mas-uuliyiinta ugu sareysa Hirshabeelle kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay arrimaha horumarinta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ugu horeeso dhismaha wadada xiriirisa Jowhar iyo Muqdisho iyo sidoo kale sidii Hirshabeelle looga taageeri lahaa dayactirka wabiga Shabeelle oo dhibaatooyin u geysta shacabka reer Hirshabeelle kadib markii uu soo gabagabeeyay kulanka ayaa waxa ay waqtiga indhaydheen ku soo sameeyeen warshadii hore ee sokorta iyo wabiga Shabeelle indhaydhaan kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciiro oo ka warbixiyay kulanka madaxda ugu sareysa Hirshabeelle ay la qaateen safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya ay soo gaaray maanta Jowhar waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in la fuli doono insha Allahu Ta'ala sida ay noo ballan qaadeen mashaariic horumarineed iyo kuwa bini'aadanimo oo runtii aan rajaynayno hadduu Alla karaa noqdo in si dhaqso ah loo bilaabi doono mashaariicdaas ay runtii ay ballan qaadeen sidoo kale inta kulanka uu socday waxaa laga wada hadlay dhismaha wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar oo runtii dowladda Qatar ma aragtay ay mataqana dhaqaale ay ku bixinayso kambaniye kalena runtii ay ku guuleysteen waxay noo ballan qaadeen insha Allahu Ta'ala in wiiga soo socda insha Allahu dhismaheedu uu bilaabo doono wadada Muqdisho iyo Jowhar haddu Ilaahay ka raali noqdo inta ay madaxtooyada ay joogeen waxyaabo badan baa runtii laga wada hadlay oo ay ka mid yihiin arrimaha beeraha inay wax badan ka qaban doonaan sidoo kale waxaa laga wada hadlay inay sameyn doonaan ceel biyoodyo aad u fara badan oo rigi ah oo ay ka sameyn doonaan deegaanada iyo tuulooyinka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaabaha laga wada hadlay sidoo kale waxaa ka mid ah dhismooyinka airport-yada waxay ballan qaadeen inay dhismooyin casri ah oo qurux badan ay ka hirgelin doonaan deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar in airport-keedana ma aragtay la hagaajin doono sidoo kale airport-ka magaalada Baladweynena insha Allahu dhismo qurux badan oo casri ah halkaasna laga hirgelin doono hadduu Alla karaa noqdo sidoo kale kulanka intii uu socday waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha kalluumaysiga oo kale ayaa ka hadleen in beerar in ma aragtay kalluumaysatada loo sameyn doono adeegyo u sahlaya howlahooda shaqo inay hore u sii wataan sidoo kale beeralayda iyaguna waxay ballan qaadeen in maaragtay ay maalgelin doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo inta ay kulanka uu socday waxaa sidoo kale kulankeena weelinayay booqasho aan ku sameynay warshada sokorta Isnaay oo runtii Soomaali fara badan berigii hore laga quudin jiray waxaan sidoo kale geynay beerihii ay lahayd warshada Isnaay oo aada u ballaaran oo runtii dalagyo kala duwan iminka ay ku yaaleen waxaan sidoo kale wafdiga aan geynay wabiga ayaan ku soo wareejinay oo xiintooyda iyo maaragtay wabiga meelaha uu ka jilicsan yahay meelo badan ayay soo arkeen iyagoo inoo ballan qaaday in wabigana caratuur fara badan ay ku sameyn doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo waxaa sidoo kale kulankeena intaasii dheeraa maadaama dowlad goboleedyada qaarkood ay leeyihiin dekedo waxna ku soo dejistaan waxna ay mataqaanaa ka dhoofiyaan waxay noo sameyn doonaan ama noo hagaajin doonaan deked casri ah oo runtii Hirshabeellena runtii wax badan ka tari doonta hadduu Ilaahay ka raali noqdo waxay noo ballan qaadeen inay maaragtay ay maalgashi ku sameyn doonaan dekedda Cadale deked ka sameyn doonaan sida ay noo ballan qaadeen weliba waqtiga ugu dhow hadduu Ilaahay ka raali noqdo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka iyo xubnaha labada gole ee dowladdana runtii aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen wafdiga si qurux badan ayaana haatan ku sii sagootinay Xamdulool RTN Jowhar